halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz jowar iyo nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsoomali.com. waa habeen isniin ay sii hoyanayso talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12-ka bisha 12-aad December sanada 2020. qodobada barnaamijkan aan kugu haynaa waxaa ka mid ah eega oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqday inay heshiiyaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir wada tashi ka furtay magaalada Muqdisho. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad lagu caleemaysaray gudoomiyaha cusub ee Gaalkacyo. dab qasaaraha tiyadeed sababay oo ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmadaasi oo ka hadlay dhaawacyo kala duwan oo la gaarsiiyay isbitaalka Ordogan ee magaalada Muqdisho oo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga halkaas ay ku booqdeen. xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo tagay Hargeysa xilkana iska casilay. duqa Muqdisho oo xariga ka jiray waddo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kormeer ku sameeyay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi iyo xogeyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID oo eedeen u jeediyay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland. qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku waynaa saaxiibayaal. barnaamijkan uu soo saaray anigoo guuxa, halkana idin kala socodsiinayo dhanka farsamada saaxiibkii Abuukar Yare ayaa ka qaabeynaya. intaasi oo dhan aynu ka hormarinno wararka caalamka iyo isla Abuukar oo istuudiyaha igula sugan. Abuukar. aadaad u maadsantaa Cumar Guux. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Jabuuti kaga qayb galay shir madaxeedka 38-aad ee aan caadiga ahayn ee dalalka urur goboleedka IGAD. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa uga warbixiyey warbaahinta khudbadii ka soo baxay shirka ee khuseeyay dalkeena hooyo. wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu wehelinayo taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Cabaas Aamiin ayaa waxa ay booqdeen ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii Gaalkacyo, kuwaasi oo iminka lagu dabiibayo isbitaalka Ordogan Xdegfer ee Muqdisho iyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu horreyntii xaaladda ciidamada iyo saraakiisha lagu dabiibayo isbitaalka waxa uu ka xog wareystay agaasimaha isbitaalka Ordogan, waxaana uu mas-uuliyiintii booqday uu u sheegay in gurmad caafimaad oo aad u wanaagsan loo fidiyey, iminkana xaaladoodu tahay mid aad u wanaagsan. waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka December sanada 2020 bilowday shirka wadatashiga ee wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedada Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. shirkan oo socon doona 12-ka ilaa iyo 23-ka December ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha wada shaqaynta iyo mas-uuliyadka ay kala leeyihiin wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed. ugu dambeynna saaxiibyaal, waxaa maanta warmurtiyad laga soo saaray shir madaxeedkii IGAD oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo dhowr ah, waxaana shirkan maalmahan uu ka socday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. waxaana laga soo saaray khudbo dhowr ah oo khuseeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyadoo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka loogu baaqay in ay xal ka gaaraan khilaafka ka dhexeeya. guud ahaanna waa iga intaa saaxiibyaal wararkii caalamka. markana aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamij wareedka caawiya Soomaaliya. Cumar. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno sida hordhac ah barnaamijkaba aad ku dhagaysanayseen. IGAD oo shir markaasi ku qabatay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxay war ka soo saartay xiisadda arrimaha dibadda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. waxaa qayb ka ahaa shirkan madaxda dowladaha Afrikaanka ah ee qaaradan Afrika ku abtirsata. haddaba wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uu shir ku qabtay halkaasi oo uu kaga hadlay arrimaha ay ka wada hadleen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya inta lagu sugnaa caasimadda waddanka Jabuuti oo shirka urur goboleedka IGAD uu ka qabsoomay.
waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii shirkaasi looga hadlay iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xaliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wada hadal iyo isafgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xalino. Talaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yiraahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi arrimaha ay Soomaaliya kaash ka toonaysay. Waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doono maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhada lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiq raadin ah loo saaro. Guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ka walwalsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirkooda xumaaday, laakiin waxaa ogaataan Kenya iyo Soomaaliya laba dal oo darisa inay yihiin xiriir aad u dheerna uu ka dhexeeyay muddo aad u dheer. Dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Kenyan ahna ay faa'iido u leedahay xiriirka oo wanaagsanaada. Kenya iyo Soomaaliyana ay ku khasban yihiin inay soo ceshadaan xiriirkooda waqtiga ay munaasib ka tahay iyo sida ugu munaasibsan oo ku soo noqonayo xiriirkaas. Waa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay markaasi Muqdisho ka daahfurtay shir wada tashi ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka. Wasiir Fawzi Abikar Nuur ayaa sheegtay in kulankan ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimiyaasha wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, loogana hadlayo sidii loola tacaalay cudurka COVID-19 oo waddanka dhibaatooyin kala duwan sida dhaqaale iyo arrimo kaleba ka geystay. Shirka marka uu soo dhammaaday kadib, warbaahinta ayay uga warbixisay waxyaabaha kale ee shirkan looga hadlay, iyadoona sheegtay in shirka muddo 3 maalin uu socon doono. Maanta waxaan isugu yeernay oo shir uu ugu furmay magaalada Muqdisho, wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada. Shirkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 3 casho soo socota haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa looga hadlayay guud ahaan, wada tashi wuxuu ahaa guud ahaan caafimaadka, sida loo horumarin lahaa, waxyaalihii la soo qabtay, casharadii aan ka barannay maamulkii iyo maareyntii cudurkii COVID-19, iyo guud ahaan sidii dib u eegistii lagu sameeyey xirmooyinka caafimaad ee dalka ka fula in laga wada tashto. Waxaa soo idlaaday mashruuca sadamaal caafimaad oo ah xirmooyinka caafimaadka asaasiga ay ku bixi doono waddanka, oo horey usoo bilaawday 2012 ilaa iyo 2016 socday. Marka waxaa soconaya wada tashi dhow in laga wada hadlo wixii caqabado oo hore usoo dhacay, sidii loo sixi lahaa iyo sidii loo wada xoojin lahaa wada shaqaynta iyo maaragtay si dhow mar walba la isugu arki lahaa. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada, waxaa ka soo qayb galay agaasimayaashooda guud iyo la taliyayaashooda iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay ka mid yihiin qorsheynta iyo siyaasadda. Xubno mas-uuliyiin ah oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Puntland. Dhabaan ayaa loo doortay inuu noqdo duqa Gaalkacyo, iyadoona mas-uuliyiintii ka qayb galay
أي أقول رئيس رئيس الوزراء جمهورية دفتر على كسوم عليها يوم دحينها دولة جولات كجل مدوق أحمد عبد كاري قرقر قرقر آيات المامي إن مهمتنا يتهاي إن كليه شعب ككل قندق موين كجبل كمدوق أيهين شعب سميسن كره عد يجمع مشه أو يجو أي دورتين مقالة قال كعيو ومقالة تاريخ ديرله تاريخ دير كله حرنمضة يجبن ودونك يدفاع ذلك تاريخ دير كله هجانك ذلك رنتي كنت على مال استراتيجية كان عصيقة اسو صعودك اسكو حرانتا هل بولوة مهمت قار هاي نولا هاي ما يركا يكو حيانك الله دورتي يقولها ديانك الله لسنة وحي النسيب وياشين إن النقدين مملكي أجور رئي أول الدورته وقلب ذو كرسمة وحنا نكرر جينينا حولها عروسة دنهري الله ومجالد اسميم كاد دنهري الله إن كسر بحد دونتان وأنا هكال صورنا هاي ودين هبليانينا دنك كلام رئيس الوزراء الجمهورية دفتر على الصومالية يا شيء إن كدولة أهان أي جرب سين دونان شعبك سي أي مركز قيب أقول نقطه مد دولة الصومالية يو شعبك أي سوسو نبانيان يضون دنك كلام ورئيس الوزراء سوق بجبيه سعدالك وكم رجيه ديجان نضور أها وكتر سن قلم ذوق يا وح وشيء إن أهمية سعدالك يسوها كجبابي دعاب شوين ككلد دبن دور شوين ككإيماني يي عاب شوين ككلد دبن ككل إيماني يي مامور جبلي ديدا دلك جرهنا قلم ذوق يجوب الآن وحنا وشيء إن مركا وكل أبطال مقدشة أو كجها اللي دونه أرمهن يو أرمك على أو دوره أو ورس حافظات اللي جسوا صار يدونه واسيدا وهذا الكود جاي رئيس الوزراء روبلي وحن ليها هاي ولا له هاي للدورتي أسيدا شرفت لله دورتي قدوميها يقدومي كحينك وأقون در أن ليها هاي سود وهذا كسود وهذا منصبك دولة كرهن دولة دولة هوسة أو أي تهاي هوش اللي دين كعب بهن يهاي إنه مامل كأسي هو قدجو مامل دادي جن هوسة كدعو وادعن شورتين أرستان والمستقبل كان مسؤول كان قطان هدي أهان له هي أذاها عفيماتك هدي أهان له هي أذاها وحبر الشذا هدي أهان له هي أذاها مالية والربع إناد إنتاس أسمى ستان قرشة سيد أشجع قدومي هذا يقر شفي عن وين الله تمدان أو لين كقدم بيو أو مامل قولتك قل مزوجه جامين أي مدحينا قرقر يوزاري دساري مهجودة أيدين كقدم بسؤال قرتن هر سقف الناشا هدو إلى رالك نقوله هذا الوا أنت اللي جري من ربينا وحكة القدرة وما هنسنتهين سفر كيجا وحكة قابنا سد حقيبات أو كلاه سفر عن مامل قولتي هذا كلاه اللي يدور الشدة iy xaqiiqadiskeeda iyo ciladaha meesha ay ka jiraan welina iyo madhamaan insha Allah markaan Muqdisho kan ku noqdo ayaan ka soo saaraya warbixin ama statement haduu Ilaahay raali ka noqdo waxa doorashadii la beeyay horumarinta oo ah deegaanada aan soo maray oo ugu horeeyay Koonfur Galbeed bay dhabo Garoowe Puntland iyo Galmudug oo magaalooyin badan ka soo maray wixii horumarkooda ka dhiman oo aan ku saacidi karno ka dowlad ahaan inaan saacidno tan waxa ay sidaxaysay inaan ka qayb galo xafladan calaamada sarka ah gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka oo aan la wada shaqeeyay haday aan leed konfurta iyo waqooyiga Gaalkacay labadaba waa la soo shaqeeyay muddo hore ayaa la soo shaqeyn jiray oo aqoon gar ayaan u leeyahay labadaba waxaan kala rabaa inaan kaga cudur daaro saakay daahitaanka aan soo daahnay wax kale kuma soo daahin ciidamada qalabka sida ayaan la fadhinay booliska taliyaha ugu sareeyay booliska taliyaha ugu sareeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aniga madaxweyne qorqor aan kala hadlaynay dhacdadii iyo sidan jawaab adag uga bixin lahayn saal la socotaana maalinta uu shilka dhacay habeenkeedii waxaan la hadalnay gudiga amniga ee qaranka oo ugu horeeyo wasaaradda gaashaandiga wasaaradda amniga ciidamada qalabka sida dhamaan wasiirada amniga ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed hindubey iyo wasiir fiqi ay labadaba gurjo ka hayeen anagoo go'aan iyo talamideysan aan rabnay inaan ka qaadano sida aan wajihi lahayn sida loo hortagi lahaa al-shabaab iyo dhibaatooyinka ay soo wadaan والرئيس الوزراء جمهورية الصومال يحيي يوم دحبناها قل مدوق أحمد عبد الكاري قرقر
isla warka muqdisho inta aynu ka bixin dab qasaar aan tiyadeed sababay ayaa ka kacay suuq weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyadoona dhanka kale maamulka degmada uu ka hadlay dab qasaar aan tiyadeed sababay ayaa ka kacay suuq weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dabkan oo markii hore la sheegay in koronto ay sababtay ayaa waxa uu qabsaday qaybta dharka ee suuq weyn waxana uu ku sii fiday qaybaha kala duwan ee dharka iyadoona dadka halkaasii ku sugnaa ay isku dayeen inay baqtiijiyaan hase yeeshee dabka ayaa sii xoogaystay isagoona ku sii fiday qaybta kale ee ku dhiganeed ee shoobinka taasi oo iyadana uu ku sii fiday waxaa sii xigay dhanka lagu sameeyo moobeelada oo ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaana waqti dambe halkaasii soo gaaray gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir waxaana muddo kadib lagu guuleystay baqtiijinta dabka iyadoona meelaha uu qabsaday aysan ka badbaadin wax hanti ah shacabka halkaasii ku sugnaa oo ay ku jiraan qaar ka mid ah milkiilayaasha dukaamada qaarkood ee gubtay ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu sababay koronto sidaasi awgeedna aysan awoodin inay baqtiijiyaan taasi oo sababtay in dabka uu ku sii fido guud ahaanba suuqa waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir in si degdeg ah uu la soo gaaro meelaha dabka ay ka kacaan si loo badbaadiyo hanti fara badan oo halkaasi ku lumi lahayd ilaa qaybta shoobinka ilaa iyo qaybta oo taleefanada iyo bacalaleyda iyo kulli waxay oo dhan inay qasaare fara badan oo gaartay degmada oo Wadajir hadartan qasaaradaas ku dhacday waxaan dawladda u sheegayaa inay wax walba gacan saar la yeelato waxa wax u qaban kartaa wax u qabato adiga maxaa qasaar ka soo gaaray aniga qasaare fara badan ayaa iga soo gaartay laakiin taas ilaa ba qasaaradaas ii kabi karaa bilaadu hadda wax kama soo gaayo ana noo sheegi kartaa wax ka soo gaaray wax badan ayaa iga soo gaaray taleefan fara badan iyo waxyaabo badan iyo ay iga qasaareen dabka sida la sheegayo waxa qadhaliyay koronto sida aan dawar ku maqlay xaalay 7 saac inta imid aniga ma 8 saac wax dhimanay inta imid waxaan maqlay in meesha koronto ka gacday taas darteed aan inta imid ayso iyadoo gubanaysan ku imid suuqa maya maysan helin nadirto indheega ugu jeeday ayagoo taagan oo waxba aan qabanayn indheega ugu jeeday aad meesha wada buuxin laakiin dadaalkooda aad u yaraa dabka xawligiisa aad u ahaa si sayid hadana xilli dabeel lagu jiro dabeelahi waxay ahaayeen dabeel aad iyo aad oo macnaha si sayid u socday wallahi khasaaraha ma laga hadli karo inta hadda aan ogahay horta boqolkii horta naf maarek laakiin sida maal sida aan ka warahayo maal fara badan meesha ku baabay oo aan la soo koobi karin cadadiisa maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo halka uu dabka ka kacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in ay garab siin doonaan dadka hantiyadooda ay ku luntay halkan isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyaga ay iska kaashan doonaan arintaasi xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa maamulka gobolka Banaadir maamulka degmada dhammaan shacabka oo iskaashanay waad u jeedaan runtii haddii xalay halka ahaa in maaragtay laga gaari leen wuxuu aad u sii faafi lahaa dabka meelo kale alxamdulillah aan leenahay ilaahay ku mahadinaynaa intaan noogu simay ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay beddel qeyr qabo in ilaahay u beddelo waana ka xunnaa maaragtay dabkii musiibada xalay ka kacday ummadana maaragtay mar walba waa garab taaganahay insha Allah maaragtay dadkii musiibadan halkaan ku dhacdana maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkaan aan maaragtay dib u fiirdoono maaragtay shacabkii aan sidooda lagu fiirsado insha Allah goobaha gubtay waxay isugu jiraan waa goobo isugu jiray bacalle dharka lagu iibiyo cosmeticska electronic maaragtay qayb badar lagu iibiyo maaragtay ay sheegay iyo qayb maaragtay qudaar moos sidoo kale waa ku jira dhammaan marka intaas uu ka kooban yahay maalay gubtay dhammaan waa basbeeleen maaragtay iyadoo xal la raadinayeen waxaa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay oo xal loo raadiyay si uu dabka meelo kale uu sii faafin intaasana maaragtay waxa ay qof dhimashaan iyo dhaawacna kama jirin oo maaragtay ilaahay qof naf ma guma gaarin laakiin waxa ku baabay dhammaan maalka ummada halkaan yeelay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacag banta isugu jirtay maaragtay ummadan waxaan leenahay maaragtay sabra oo maaragtay inta badan goobaha uu ka kaco dabka ayaana suuragelin inay gaaraan gaadiidka dabdamiska taasi oo dadka qaarkiis ay u sababayaan ciriiriga ka jira wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo in waqti dambe la ogaado meelaha uu dabka ka kaco
xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isagoona dhanka kale sheegay in xilki uu ka hayay Soomaaliya uu iska cazilay gaar ahaan aqalka sare waana xildhibaan ku matala Soomaaliland baarlamaanka aqalka sare Mustafa Qodax oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Mustafa Qodax ayaa sheegay in uu iska cazilay xilki uu ka hayay Soomaaliya taasi oo bedelkeedana uu cafis weydiistay madaxda Soomaaliland ugu dambeynna sahashay in uu dib ugu laabto Hargeysa Ilaahay baa mahadle runtii aad baan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray magaaladeedii Hargeysa caasimadii Soomaaliland inaan maanta ku soo noqdo oo leegu soo dhaweeyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay baxda saxaafada madaxdii golayaasha dadkii kale ee shicibka ahaa ee soo dhaweeyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay wax badan oo kale imika oran maayo des sida kale oo isaga warheyna Dubai baan joogay imika muddo bilaha xilkii deegaan Soomaaliya ka hayay halkaas aan iska cacsilay xaflad halka lagu qabtay ayaan xilkiis kaga cacsilay halka aan joogan cafis soo dalbaday sidii baan ku yimi marka wixii dambe waynu isaga imanayna maanta runtii aad baan u faraxsanahay waxaan idin ka mahadcelinayaa soo dhaweynta intii soo dhaweysay waan runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa aadna runtii waan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo muqaalka Hargeysa sameeyay samanta iyo dadkeedu runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay waynu siman doonaa baahdiina saxaafadana aad iyo aad baan runtii idin ku mahadcelinayaa waayo runtii dewaan waan ka mahadceynayaa aad bay ay ila shaqeynayeen oo bulshada igu dhiirigelisay runtii inaan ku soo noqdo dalka qayb dhiirigelinteeda waxaan leeyahay macnaas oo noqoshadeeda qayb weyn bay ka ahaayeen runtii isugu ma ka haagsan hadalku maanta farxad ay ka tan badan Mustafa ayaa ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare waxaana uu qayb ka ahaa xubnaha ka soo jeeda Soomaaliland oo uu ololayn jiray midnimada Soomaaliya gaalkacyo dhawaan waxaa ka dhacay qarax markaasii ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ilaa iyo dhowr qof gaarayay haddaba waxaa halkaas sidoo kale dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray ciidamo markaasii ka tirsanaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dad shacab ah oo halka ka agdhowa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la gaarsiiyay qaar ka mid ah dhaawacyadaasi iyadoona halkaasii caafimaadkooda lagu dabeeyay haddaba qaar ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa maanta booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Erdogan X-Digfer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mid mid uu u booqday dhaawacyada waxa warkan soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaje ayaa isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada weerar ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Wasiirka ayaa warbixin la xiriiray caafimaadka bukaanada ka dhageystay qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan waxaana wasiirka ka sheekeyay kormeerka iyo ujeedka ka dambeysay waxaan maanta booqasho ku imaanay isbitaalkan Erdogan X Tekfa oo aan maanta ku soo booqanay dhaawacyadii laga keenay Gaalkacyo kuwaas oo nimankii arxanliyaasha ahaa dhibaato u geystay iyo dhaawacyo kale oo meelo kale ayagana oo hore loo keenay isbitaalka dhaawacyadaas oo dhaawacooda kala duwanaa sidaan u aragnay guud ahaan si fiican baa loola tacaalay si fiican baa loo daaweeyey dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen badidooda inay aad iyo aad xaaladooda u soo fiicanaanayso kuwa kalena ICU ku jiraan hadda qiimeyn lagu wado ay noo soo sheegi doonaan inay wax ka qaban karaan in kale laakiin hadda noo sheegeen in hadda xaaladooda fiican tahay oo wax ka qaban karaan waxaan dhakhaatiirta iyo agaasinka isbitaalkaba ku bogaadinayna shaqadu wanaagsan oo shacabku u hayaan khaas ahaan ciidamada xoogga dalka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ilaahay caafiyo
kuwii ku dhintay qaraxaas iyo qaraxyo kale iyo meelaha goobaha dagaalka ka socdana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto jannadana ha ku waraabiyo waxay dhinteen ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacayaanba ay dhinteen ilaahay jannada ha ka waraabiyaan leenahay kuwa codowga oho dagaalka ku wada ummadda soomaaliyeed gumaadka ku wado in maarkay askartooda waxa bartay iyo shacabkooda waxa bartay in dalka la dhisay kasoo horjeedana waxaa lala dagaalami doonaa dalkana waa laga xurayn doonaa insha allah soomaaliya guulaysanaysa soomaaliya waa dhismahaysa waa guulaysanaysa ilaahay idinkiisa shacabka soomaaliyeed mar kasta dhibaatada gaarto way kasoo kabadaan waad aragtaan meelihii horey loo dhibaatada loo geystay inay ay la hagaajiyey saraakiisha la baabi'iyey aqoonta lahaa saraakiil ka cilmi badanba insha allahu keeni doona codowgana waa lala dagaalami doonaa ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay niyadiina kheyr u sheega ciidankiina qalabka sida diyaar buu u yahay codowga inuu la dagaalamo shacabka soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin dalkooda inay dhistaan waxaa loo baahan yahay in aan arrinta amniga marna ay noqonin arrin oo siyaasi galayso arrinta amniga waa inay ahaataa maslaxa qowmiya waa inay ahaataa yacni maslaxa shacab inay ahaataa amni haddii la helin degenaansho iyo lama helayo amniga wax kasta waa in laga hormariyo oo aan codowga iska qabanno ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa waxaan leeyahay ciidamadiina qalabka sida garab istaaga qaar baa dhaawacan qaar baa dhintay qaar baa maaragtay rafaasan idinka yaa la idinka rabaa maanta inaa garab istaagtaan ciidamadiina si dalkiina aad u xuraystaan codowga oo ka soo duulay dalkiina codow kasta ha ahaadee inaad ka difaactaana la idinka rabaa ugu dambayntii takhaatirtan kheyrka allah siiyey aad iyo aad mar kastaba ay ula dadaalayso ummadda soomaaliyeed iyo saraakiisha soomaaliyeed iyo qof kastaoo dhibaataysan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bukaanada jiifa cisbitaalka ordigan ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii gaalkacyo ayaa u muuqda kuwa kasoo bogsanaya dhaawacyadii soo gaaray xilli dadaallo badan lagu bixiyey zakariya cusmaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city magaalada jawhar aada u mahadsantahay zakariya qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee city fm somaly.com ayaad naga maqlaysaan iyo 89 megahertz markanaan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo abuukar cali maxamed aadaad u maadsantaa cumar guux madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka jabuuti kaga qayb galay shir madaxeedka 38-aad ee aan caadiga ahayn ee dalalka urur goboleedka igad wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa uga warbixiyey warbaahinta khudbadii ka soo baxay shirka ee khuseeyey dalkeena hooyo wasiirka wasaaradda gaanshaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji oo uu wehlinayo taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal cabaas aamiin ayaa waxa ay booqdeen ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii gaalkacyo kuwaasi oo iminka lagu dabiibayo isbitaalka ordogan xdegfer ee muqdisho iyo isbitaalka xoogga dalka soomaaliya wasiirka wasaaradda gaanshaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa ugu horreyntii xaaladda ciidamada iyo saraakiisha lagu dabiibayo isbitaalka waxa uu ka xog wareystay agaasimaha isbitaalka ordogan waxaana uu mas-uuliyiintii booqday uu u sheegay in gurmad caafimaad oo aad u wanaagsan loo fidiyey iminkana xaaladoodu tahay mid aad u wanaagsan waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Diseembar sanada 2020 bilowday shirka wadatashiga ee wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada puntland jubbaland koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle shirkan oo socon doona 12-ka ilaa 23-ka Diseembar ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha wada shaqaynta iyo mas-uuliyaadka ay kala leeyihiin wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed
ugu dambeynna saaxiibyal waxa maanta warmurtiyad laga soo saaray shir madaxeedkii igad oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo door ah waxaana shirkan maalmahan uu ka socday magaalada Djibouti ee xarunta dalka Djibouti waxaana laga soo saaray khudbo door ah oo khuseeya siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka iyadoo dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka loogu baaqay in ay xal ka gaaraan khilaaf ka dhexeeya guud ahaan waa igaynta saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamij wareedka caawiya Soomaaliya Cumar aadaa u maasantahay Abuukar isla wararka Muqdisho inta aynu ka bixin duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu xariga ka jiray wado muhiim ah oo ka tirsan gobolka Banaadir Maxamuud Cali Cumar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xariga ka jiray wadada General Daud oo xiriirisa isgoysyada Sinai iyo Bondheere kalna barta degmooyinka warta nabada iyo Bondheere gobolka Banaadir ballanteena ha ahaato bulsho nabad ah ee balad nadiif ah niyadeena dhismayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinayo ama jagpointii ama asgarjiifi aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinayo ama taayirri lagu gubayo niyad noo dhismayso ama qashin yaallo wadadu waa inay nadiif tahay mar walba waa inay dhalaalayso waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaaya wax alla wixii bulshada wax u dhimaa ma ogolin daneheeda wax u dhimaayana ma ogolin balse waxaan rabnaa inaan horumarino taas nagala shaqeeya wabillaahi tawfiiq gudoomiyaasha degmooyinka warta nabada iyo Bondheere oo munaasabadda xarag jeerka ka hadlay ayaa ugu mahad celiyay duqa Muqdisho ka dhabeynta ballanqaadyadiisa ahaa dhismaha wadadan mudana gudoomiye iyo mudanayaal maanta guul weyn ayay noo tahay hadaanu nahay labadii degmo ee deriska ahayd ee Wardigle iyo Bondheere ama warta nabada wadadii maxaan ku iraadaa waa markii yacni maba soo tiri karaba maalin walba xarigun baa la jiraa maalin walba waxbaa la dhisaa ilaahay baa mahadda iska leh waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey waa maasantiin oo juhdi weyn geliyey yacni in maxaan ku iraa gobolkaanu uu dhismo oo bilicdii soo noqoto oo qurux badnaato magaalo amniga oo maxaan ku iraadaa bilicsan halku hays yacni quruxsan oo bilic leh marka mudana gudoomiye waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga waan ku faraxsannahay gudoomiye waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan waqtiga gaaban ee aad joogtay ee sanadka iyo bilooyinka yara isbeddelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay isbeddeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed khaasatan shacabka gobolka Banaadir sharaf weyn ay u tahay mudan gudoomiye degmadan warta nabada iyo Bondheere shacabkooda wadadan General Daud ku dhis wadadan General Daud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed maxaa la yiraahdaa wadaanaha sida la moodayo u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years ina waxba laga qabanin oo annaga marka imaaneynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uu isku mari karin maantayna aad arkayso sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda Maxamuud Aad raadiyaha telefishinka City Jawhar aad oo maasan daad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kormeer ku sameeyay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Puntland oo uu ku indhi-indheynayay dhammaan shaqooyinka wasaaradahaasi sida ay u socdaan marka la Zakariya Cabdi Cusmaan Zakilof madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska wasaaradda dowlista hawada iyo garoomada iyo xafiiska ururka haweenka Puntland madaxweynaha ayaa mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban yihiin xarumahaasi wuxuuna warbixin ka dhigaystay mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo dowlista hawada iyo xafiiska ururka haweenka Puntland bismillaahir rahmaan rahiim waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii December 2020 soo booqday xarunta hore madaxtooyada ee dowladda Puntland looga tirin jiray oo hadda ah wasaaradda dowlista warfaafinta iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota waxay soo kormeereen wasaaradda dowlista hawada oo ay la kulmeen
وزيركا وزير الدولها أجسامياشا يو شغالها وزارة الدروس تهودا أو حفيس حفيس يو أجس أجس أبوغلي كبعد وحوسه قبيل وزارة ورفافينتا هل كاش أنا كسر دويني أنا أنا وزيركا وزير كوحيجانكا أجسامها جود أجسام واحد يدا شغالها أجسامها تي فيجا لما أنت يا هل كان كسر دويني مدحوينها كواحدة يجو كم مغني نفتو فنانين توابري ويقولون هل كان ميزس قودي ميزس قودي لا تاجنا ثم يجي دم دنا بدحونه وحبوضي حفيسية وزيارة ورفافينتا وحواح يعاجس حفيس يعاجس ما هجود حفيس كوزير كحجينكا حفيس كوزيركا دم دنا شير أيام قرقة الله يسقى يو ما أحد يقول سعودي يو ما أحد وزيارة حفيس كوزيركا وزيارة ورفافينتا وأنا هذا فرنا دبنا واح بدن أي ملحونو نجا ورئيسي قابك لوش والشغالة قابك شغالها قابك عيود الشقيان تي في جي وزاد ورفافينتو أنا وحي إلهي نجد وطلع وربحنا هاد واسيني ملحونه كبعد هلك هسنجوم على السلام وحي طلع هاي تصارين هان ونسيه دبنا واح بدن كا وكلكم مي كواحدة فنانين توابري بطلن وزاد هاسي ماذا أدي أدبان وشركة هسي وانا زكريا عثمان عبدي راديها تلفزيون كستي جوهر هذا ما زنتي زكريا حكيها أرمها دلني رضا عزب قعد سومالي لان أيا وحى ودلي لي سدى وزارة دلني رضا يعيارها سومالي لان أي وحى وضو وزيرك وحى وكه الله يا أرمو الدورة أو أي كم ديهن دخل وشيء إن وزارة الله قد يقي أو إلا يحد وحى الله قبطي أي سن موقن واسدى وهذا الكود جا وزيرك مركل محمود علي عمر داعد حسبي وعد إسماعيلن عيا إذن وجهي وزير وزارة دلنيرة يعيارها إسماعيلن أو شقيين وكجابي إن إسماعيلن يكدع عن يعيره الله بحنا فارا أحمد يوسف أغيها دلنيرة يعيارها حسبي وعد عيا شقيين وزارة دلنيرة يعيارها إسماعيلن لكردي دخاله وطلق شيء دولدة إن وح الله وقبتنا قرام ذا أي سنجرن وح إلا يهدى لقبتي وزارة سيدي نؤقنا هاي وزارة دلنيرتي عياره مدد صدح الصناعة حسبي كلمية أو هو جاملي مدحوين المصاب بيحي عبدي أو حلك الثلاثة هاي وح محايا هيداي أي قبطي هالكوب أو هالكوب كي قبلة السومالي لان دوان دعي إيو دورشادي حليدكا حليدادك لدوان وساردة وحا لقبطي كوبب داد إسكو دسكو أبابلي أو شركة أح أي قبطين سيلا تلسون كاب ترو كابل كاب ان استان كاب هون كابل كاب سنتل كاب يو سونيا كاب كوبب كا دعي وحا قبطي شركة أيوغو إسكو دسكو أبابلي وزارة دلنيرتي عياره وحي ميثانيات كا قادة تاقران كالسومالي لان حسبي وكلمية markii uu ku jiray kaambeenka waxa uu ballan qaaday inuu lix jeer kordhinayo miisaaniyadda ay ku yeelanayso wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland walaalayaal wasaaradda waxa ay ka qaaday miisaaniyadda xilligaas ay ahayd 1 bilyan imika oo xalay gaarsiiyay ilaa ku dhawaa 17 bilyan waxa la kordhiyay sanadkan oo sanadkii 2019 إلى الله بكون يلا باتن فرق جودة حياة وحوي كان 19% بقول كي بس قالي طبعا قرر كميسان يدا إنه أركه إنه يدور دعدي إسكدة وحلا جو قبته وح أن حتى الله جو ضيع ترين كرمادي سمالي لان هل كيف مرت ميسان يدا قرر أقوم دي وزارة عيارها سمالي لان إن ولا ليال miisaaniyada aynu arkayno waxa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland wax loogu qabto waxa ka muuqata miisaaniyada in la yiri wacyigelinta iyo maxay heli warbaahintii in ayadana dhalinyarta lagu wacyigeliyo ka qayb qaadato ciyaartoy ciyaartay koobkii dhawaa ee gobolada Soomaaliland ayaa maanta waxay ka ciyaarayaan koobka ka socda aynu ognahay xagaas Soomaaliya way ay u dhacday taasi waxa keenay waxa weeye in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay ku fashilantay hagida inay hagto dhalinyarta Soomaaliland
محمود داعد راضية تلفزيون كسيتي جوهر هذا ما صنده داعد qaybii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo garnay saaxiibayaal inta aan soo gabagabeyn marka leh wararka caalamka iyo isla abuukar oo isuudiyay ee gula sugan abuukar aadaa tuma santa umar guux madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka jabuuti kaga qayb galay shir madaxeedka 38aad ee aan caadiga ahayn ee dalalka urur goboleedka igad wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdirisaaq maxamuud oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa uga warbixiyay warbaahinta khudbadii ka soo baxay shirka ee khuseeyay dalkeena hooyo wasiirka wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya xasan xuseen haaji oo uu wehelinayo taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya general abbas amin ayaa waxa ay booqdeen ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii gaalkacyo kuwaasi oo iminka lagu dabiibayo isbitaalka Erdogan Xdegfer ee Muqdisho iyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya xasan xuseen haaji ayaa ugu horeyntii xaaladda ciidamada iyo saraakiisha lagu dabiibayo isbitaalka waxa uu ka xog wareystay agaasimaha isbitaalka Erdogan waxaana uu mas'uuliyiintii booqday uu u sheegay in gurmad caafimaad oo aad u wanaagsan loo fidiyay iminkana xaaladoodu tahay mid aad u wanaagsan waxa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22ka December sanad 2020 bilowday shirka wadatashiga ee wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedada xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya shirka ayaa waxa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle shirkan oo socon doona 22ka ilaa iyo 23ka December ayaa waxa diirada lagu saari doonaa arimaha wada shaqeynta iyo mas'uuliyadka ay kala leeyihiin wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed ugu dambeynna saaxiibyal waxa maanta warmurtiyad laga soo saaray shir madaxeedkii igad oo looga hadlay arimaha Soomaaliya iyo arimo kale oo door ah waxaana shirkan maalmahan uu ka socday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaana laga soo saaray khudbo door ah oo khuseeya siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka iyadoo dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka loogu baaqay in ay xal ka gaaraan khilaaf ka dhexeeya guud ahaan waa iga intaa saaxiibyaal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamij wareedka caawiya Soomaaliya Cumar aadaa uma santay abuukar gudaanna saaxiibyaal intaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo barnaamijkii caawiya Soomaaliya oo uu soo saaray aniga Guuxa halkana idin kala socodsiinayay saaxiibkii abuukar yare ayaa dhanka farsamada iga qaabeynayay isla abuukar wararka caalamka ayuu ii dulmarayay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kii saaxiibana isma dhaafno